madaxweynaha umadda Soomaaliya dhanbu mas'uul ka yahay, cidna waxba kuma qabsan karo. Magaciisii bay baabiyeen, shaadhkiisii bay wasqeeyeen, ha iska qabta dadkan. Dhulkanu isaga xitaa u yimina aan ku soo saarnay habeen iyo maalin aan u taagnay bay xitaa ku jira dhulkaas. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa oo marar badan warfidiyanka u sheegay in qoyska madaxweyne Muuse Biixi ay ku haystaan dhulkooda ayaa maanta iyagoo si gaar ah ugu ramaya telefishinka caalamiga ah ee Star TV waxay mar labaad cabasho u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen inuu arrinkoodan wax ka qabto. Dhulkanu isaga xitaa u yimineen aan ku soo saarnay habeen iyo maalin aan u taagnay bay xitaa ku jira dhulkaas. Nagu haysto sidii uun baan u taaganahay. Maxkamaddu inaga soo eriyeen ay yidhaahdeen way idinka xiran tahay. Xataa ambiil lama arag, bil laga dhiga lama arag. Ambiil aanu xitaa ayno ogolaadeen, ambiilkii bilsha ahaana wuu dhamaaday. Wixii dhanka bacdi way idinka xiran tahay, idinkii loo yirkin mataa ka baxa. Taabaanu ka baxno samir Ilaahay baanu ka qaadno deguryahay igi baanu ku suganay goorta deena lagu baabiyo. Tiiba haddana waaran lala yaacay, haddana naloo keenay oo la yiri qabsada. Muddo anaga amarka iyaga ku dhanbisha 13-keeda ku kaalaya. Dad maxkamaddii inta loo diiday laga soo yariyay cadaaladdi la eeg way haddana loo yiri kala yiri kaalaya inta samana waaran loo keeno. Dee laguma hayaa Soomaaliland baa lagu hayaa. Madaxweynaha sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inuu dadkooda la hadlo, isagu uu waxan dambebeso. Dhulkani maanta uu cuntamay intaas oo qoomiyadood baa degani. Magacaayo sharafta ka jira Soomaaliland isagaa maanta dee ka wada mas'uula. Cidda halkaa ku dhibaato ka soo gaadhay isagaa maanta madaxweynuhu mas'uulka. Diyaar baan loo reereeriyo qoys baan loo kala baxayaa, waana la isku marinayaa. Hadduu isagu isleeyahay intaad baabiisaad tii halkaa madaxtooyaad ka dhisad qaaday, tanna waad qaaday waad isku darsan. Hadduu isagu isleeyahay taa istaawad siiyey, ma noqonaysa in labadeenan iskaraba yaacay midna walaalay midna abtigu inaa qabtaan. Madaxweyne umadda Soomaaliya dhanbu mas'uul ka yahay, cidna waxba kuma qabsan karo. Magaciisii bay baabiyeen, shaadhkiisii bay wasqeeyeen, ha iska qabta dadkan. Dadkan aqliga aan lahayn ee iska socda, ee daaqaya sida xoolaha, ee buuraha kolba buur la beertayadii weeyaan, buur beer ma noqoto. Buuri waa danguud, danguud dowladda kale ha nagu qabsato, laakiin yaa nagu qabsan reer Biixi? Halkay beer ku lahaayeen ha raadsadaan, cidday wax ka doonayeen ha u doontaan. Annagu waxaan nahay dadka buurta degan, intaasoo sannadood baanu deganayn. Caruurtan dhalay caruurtoodii baa lagu guursanayaa. Waxa weeyaan maanta dhul aanu degnay maaha, guri aanu ka dhisanay, hanti aanu dabada ku haynaa maaha. Dee waxaa dad leeyahay maanaan dhisanin, dowladduna nagamay ogolaateen. Sharci iyo faylal ka soo baxay dowladda hoose oo jaranjarooyin badan soo maray ayay ilaa maayar ku dhaleecaynayaan ay leeyihiin. Sharcigani maaha sharci jira. Sharci jira haddaanu hayn iyaga soo saaray, maxay soo saariyeen? waxa weeyaan anagu sharci jiraan haysanaa, afartii madaxweyne aanu ka haysanaa, waxa weeyaan kii u horreeyay aanu ka haysanaa, kaa imika u dambeeya Muuse Biixi Cabdi aanu ka haysanaa. Madaxweynaha iyaga ayaa sharafta leh, waxaan ku codsanaynaa. Raggani sharaftaadi bay dileen, inanka yara rooraya sharaftaadu dilay, kan Ingiriiska uga soo duulay sharaftaadu dilay. Iska qabo, annaga lafteedu kaama fogina, qoyskiinni baanu nahay. Waad garan Sabuurta Kala Jeexan cidda degtaa maaha. Hadda orma ma degana, dad meel kale ka yimidna maaha. waxa weeyaan dadkan ku qaribay ee ku meeray ee waraaqda miiska la saaray ay Muuse Biixi Cabdi ku soo qoray ee madaxweynaha u tagnaaba u leeyahay madaxweynihii baa idin haysta. Een waxaan ku dib uga noqonayno Muuse, iska qaba dadkan, iska qaba, iska qaba. Kugumaanaan wadin inaad Muuse buur aad adigu wax ka sheegato oo tiraa beer bay ahayd, waad aragtay cagahaagaad ku martay meel walba, waad ogtahay, waa taqaanaa. waxa weeyaan naga qaba dadkan. Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa waxa ay ka codsadeen Injineer Faisal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cud, inuu soo booqdo dhulkan ay sheegeen inuu ku haystaan qoyska madaxweyne Muuse Biixi. waxaanay sheegeen inay maalinta berriya si weyn u soo dhoweyn doonaan. Guddoomiyaha xisbiga Cud Injineer Faisal Cali Waraabe: waxaanu berritoola diyaar u nahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha Faisal Cali Waraabe, aanan ugu tagno garoonka insha Allah. bismillaahi kariim, waxaanu ku codsanaynaa inuu yimaado Faisal bartan isla Buurta Kala Jeexan. waana halkii ilmo Buuxi ilmo Biixi haysteen. waxaanu leenahay Faisal bal degdeg u soo gaar halkan, dhibaato badan baa ka jirta, dadkuna aad bay ugu cabanayaan. waxaanu ku leenahay guddoomiye umadii xisbiga kaliyata, ummadoo dhan baad guddoomiye u tahay. guddoomiye waxaanu ku leenahay degdeg halkan u soo gaar, insha Allah berri toolana diyaar baan ku nahay. Faisal Cali Waraabana waxaan leenahay guddoomiye kaalay, waanu kuu baahanahay, waanaanu ku soo dhoweynaa berri Khamiista, aadaan ku taaganay. soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Soomaali la walaaqantay, soo dhowow. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, telefishinka caalamiga ah ee Star, Hargeysa.